sidduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo xubnaha kala socda wasaaradda dhexe ee caafimaadka hay'adda Elite, madaxa caafimaadka degmada Xudun iyo maayarka degmada Xudun ayaa si wada jira u daahfuray mashruuca hooyada iyo dhallaanka deegaamada la fogeeyay Xudun iyo Awrboogay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Lefwini saaka waxaana soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo sidduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo madaxa hay'adda Elite ee gobolka iyo madaxa BSG ee gobolka Sool, iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda xarunta dhexe. Waxay keeneen oo aan isaga ka daafurna mashruuc integration ah oo laga hirgelinayo dhammaan saddexda xarumood ee degmada Xudun. Anaga ka Elite ahaan sharaf weyn baan u tahay inaan mar labaad deegaanka ka howlgalno iyo guud ahaanba deegaamada shaqooyinka kala duwan ee aan ka hayno, oo aan wasaarado badan laylan nahay oo aan shaqooyinkeena hayno, ay ugu horeyso wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka, oo aanu mahad badan ugu celinayno sida ay mar walba ugu jajaban yihiin ama ula daran yihiin bulshada shaqooyinka aan u baahanay in laga fuliyo. Mashruucan waxaa fundingkiisa ama bixisay UNICEF, fulintuna waxay mari doontaa salli nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalaam. Anigoo ku hadlaya magaca xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka siiba waaxda caafimaadka bulshada saaka, waxa aanu joognaa deegaanka Lafaweyne oo laga daahfurayo qayb nafaqada ah oo lagu bixiyo bukaan socodeegtada xaaladaha liitay caruurta nafaqdar. Saaka waxaynu daahfuraynaa xaruntii Lafaweyne iyo degmada Xudun, MCHka Xudun iyo Awrboogays. Waxaynu hadda ku sugannahay xaruntii dhexe MCHkii magaalada Lafaweyne. Waxaynu ka daahfuraynaa mashruucan nafaqeynta. Runtii waxay tahay guul ama nasiib ay xaruntan iyo xarumaha kale la midka ahayba ay heleen, iyadoo gaab badani u jiro gobolka. Waxaanu rajaynaynaa biidnillaahi alkariim in loo joogteeyo oo mashruucan runtii caruur badan ay u socotay nafaqayntu. Sidoo kale waxaa loo soo raacinayaa MCHku inuu dawadii oo dhammaystiran helo. Ugu horeyn waxaanu joognaa sida horeba loo ay u sheegeen mas-uuliyiinta iga horreeyey, waxaanu joognaa Lafaweyne, MCHkii Lafaweyne aanu joognaa. Waxaan marka ugu horeysa soo dhaweynaynaa wafdiga noo yimi ee gobolka Sool noogu yimi oo hogaaminayo isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aad baan u soo dhaweynaynaa waxqabadka ay degmada u wadaan, hadday tahay mid tallaal oo COVID-19-ka iyo hadday tahay mashruucan la daahfurayo. Cabdullaahi Maxamed Kaarshi, Cabdullaahi, STV, Qaranka Soomaaliland, degmada Xudun.